قال ربي جل في علاه: كل نفس بما كسبت رهينة، كل نفس بما كسبت رهينة، إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون. walaalkay qiimaha badano naftaada mar kasta waxay u rahaman tahay waxa aad samaysatay adigu ee aad gacantaada ku samaysatay. marka laga reebo ayuu ilaah subxaana wa tacaala asxaab alyamiin kuwa kitaabka laga siin doona gacanta midig fii jannaatin bay ku ahaan doonaan yowmal qiyaama iyagoo weliba ku dhex baashaalaya yatasaaluuna iswareysanaya. arrinta aan ku wada maanta waxay tahay maalin kasta oo ku soo marta waxaa la rabaa inaad saddex arrimood la timaado haddii aad doonayso maalintaada inay noqoto maalin barwaaqaysan, maalin qurux badan, maalin ilaahay jecelay subxaana wa tacaala, maalin adoo habi ku noqoto. kow, waxaa laga rabaa kow maalin kasta in aad wax sadaqaysato walow biqaliil haba yaraatee. maalin kasta jeebka gacanta geli, masaakiinta garab istaag, wax bixi walow qaliil ha yaraatee. kow, labo, maalin kasta waxaa laga rabaa in aad akhriso musxafa walow 10 suurad ha noqotee. qofka akhriya 10 suuradood lam yakun min alghaafiriin, 10 aayadood lam yakun min alghaafiriin, gaflada ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadinayaa. in aad maalintii marka aad soo kacdo aad qur-aanka akhrisato 10 aayadoodba ha noqotee. tan saddexaad, maalin kasta khayr ka faafi, maxaa yeelay naftaadu waxay cadaysatay maalin kasta in ay wax xamato, maalin kasta inay xumaan sheegto, maalin kasta inay waqtigaaga lumiso, laakiin bar in ay maalin kasta naftaadu khayrka ay faafiso, oo salaanta aad faafiso, oo wanaagga aad faafiso, oo maaragtay qaraabosalaanka aad faafiso, oo ziyaaraadka aad faafiso. intaa badi insha allahu tacaala waxaana kusoo gabagabaynayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinta jimcaha ah, ee maalinta iyada salaada igu badiya, maalinta saliga badiya waa la iisoo bandhigaya. walaal maanta waa maalin jimca ah, jimca wanaagsan, jimca mubaarak. badi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad noqotid kuba ilaah subxaana wa tacaala uu ka khafiifiya hammiga iyo dhami iyo kurbada. jazaaka allah khayra jazaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.